kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta joogtaan soo dhawaada halkan waa bidan media waxaan kula wadaagi doonaa haddagaalo maalmihii u dambeeyay ka socday tuulo guuleed iyo waliba tuulooyin fara badan oo ormada ay soo qaadsan karaan dagaal halkaasi ka dhacay lagu hoobtay inkasta oo xukuumadda uu hoggaamiyay mustafa maxamed umar ay arrintaasi aysan wax tilaabo aysan ka qaadin ormada ayaa waxa ay weerar ay ku soo qaaday tuulada marmar iyo waliba tuulo guuleed oo weerar kusoo qaaday waliba tuuladan waxa la yiri waxay u jirtaa magaalada Jigjiga 25 km ee sidoo kale dagaalka ayaa waxa uu ka qarxay tuulada marmar ee degmada Tuulo Guuleed ayaa waxa uu sii xoogaystay ka yaqaan ormada ee Fadnooga kuwaasi oo dad shacab ah ku xasuuqay waliba dadkaasi oo ahaa dad beerilay oo aan hubaysneen duleedka Tuulo Guuleed هذا برنامج كان وها سي قطر دير ولا سعودي سمركانا الى فرانكاين دونو صاحب كي فرغد او ارمها نسي وين ولا سعودي فرغد مركو رسو دبو دغالكا مالمهن وا مالنكي افراد بعد ما تقنا يو غلي الى حدنا ما تقنا وح كهدليو اما ما تقنا شعب كاس دي بيسن دي باتلو غار لغارسيي ديماشي دي دابا اسكو جيرو ما اي جيرتو waa maxay sababta madaxan lagu aamusan yahay ee ciidamada madaxan ay fadnooga ee oramadana ay u xasuuqayaan dadka shacabka ee waxba aan galabsan بنام هذه آت بعض المحادثات انتهى سيدو كل واحد المحاد علينا هنا بودهان ببرشلة الصومالية دل هي دبوت بنا قد أبونا إيسا أرتا دقالة الميشة كدعا هيا ما هدقال كبور كدعا ديقان نداسي سيدا بس عطا دقال هادا كور بحاجري جري مدد إرسو جري وقودا حيا الله بدا بيرود چارسي يقري وودا دقال ديقان نداسي الله بدا والله بقى بيلو الصومالية ويان لكن وحي حدود لأيهين deegaanada oromada ama qabiilkaas ee qoomiyada oromada la yiraahdo ayay xuduud la leeyihiin marka waxaa jirtay in sanadihii ugu dambeeyay iyo waayadii ugu dambeeyay ba dadka deegaankaasi la oromaynayay oo maxaa ku dhahay qaarkood laga dhigay inay yihiin asalkood inay ka soo jeedaan oromo laakiin sidoo kale ahaatee qabaailku iyo dadku way wada degaan laakiin dhibka meesha diyaala ayaa wuxuu yahay in ma garanaysay qoomiyadan oromada ay doonayaan qorshe istaraatiijiyeysan oo ballaaran oo Soomaalida deegaankeeda laga leeyahay marka dilkan hadda maanta ka dhacay iyo mid ka dhici doona iyo midka ay wadaba waa wax qorsheysan oo dawladda federaalka ay ogtahay waa mid ay ogtahay dawladda deegaanka maxaan ku dhahay ormada ay ogtahay waa mid ay ka aamusan tahay dawladda deegaanka sababtoo ah 2023 ayay dawladda deegaanka ormada waxay hindiseen in degmada Tuulo Guuleed oo dhul beereed aad u ballaaran oo dhulka kaliya ee Soomaalidu ku taamayaan in mustaqbalka laga soo saari doono dalab aad u far aad u ballaaran oo la rabay dawladda deegaanka inay maal gashadaan oo dadka deegaankaas kale la maal geliyo ayay qoomiyada oromadu in dhawaalaba indhaha ka wareejinaysay waxaana u qorsheysan deegaankaasi inay la wareegaan sida laakiin hadda waxaa soo baxayo inay bilaabeen inay biyoxireen ay sameeyaan si aysan wax biyo ah u soo gaarin Tuulo Guuleed ee dhulka beeralayda ee horey loo yaqaanay ee dalka aad u badan ka soo baxay haa arrintaas waa arrin nasiib darro weeye waa jira dhaamkaasi baa jira oo arrinta hadda dhibku ka taagan yahay waa dhaamkaasi dhaamkani waa dhaam weyn weeye waxa weeyaan boqolaal milyan oo bir baa ku baxaysa waxaana sameynaysa dawladda deegaanka ormada ayaana sameynaysa kaaga daran ee Tuulo Guuleed iyo ma aha ee waxa weeyaan togan faafan dadku maxaan ku dhahay gobolada jarar ilaa qorxay ilaa maxaan ku dhahay dhoobaweyn intaasoo idil dalaga laga beerto waraabiya dadku xooluhu ay kaga cabaan muddada saddexda bilood ee maxaan ku dhahay guga iyo dayrtaba haddana maxaan ku dhahay ceelashu ilaa waxa weeyaan biyaha maraba ceelasha toga laga dhaansaday ceelasha maxaan ku dhahay laga qoto dadku ay magarnaysaa yaaxeynta iyo ceelasha kala duwan ba ay ka isticmaalaan togaasi ayuuba khatar ku yahay daraasad durba soo baxaysa oo deegaanku qaarkood ay sameeyeen waxaa la tilmaamayaa haddii dhaamkaasi la dhammaystiro in gobollada jarar iska badaa gobolka faafane iyo qorxi inay saameyn ku yeelan oo biyo dambe oo ka soo dhibca maxaan ku dhahay toga faafaneed soo qaada inaan dib loo arkeynin dhaamka keliya ma aha bidhaam dhaamka keliya ma aha arrintu waxa weeyaan in dhaamka la sameeyo in maxaan ku dhahay dhulkaasi ay ka guuraan dadka degan gariga iyo jaarsadu inay ka guuraan laga barakiciyo wixii oromo noqon karana oromada lagu daro kadibna dhulkan ballaaran maxaan ku dhahay faafaneed dhul beereedka in oromada lasoo dejiya la rabaa ilaa iyo maxaan ku dhahay awbari iyo qaxootiga sheeddheer iyo ilaa iyo magarnaysaa dekedda sayla ayaa la doonayaa xagga xuduudka in ay oromadu yeelato dowlad inay dhan xuduudka ay waayo xuduudka waa Soomaali u dilbaa degan laga bilaabo ilaa Muyaale
إلى أي مجرنا إساي إلى أيو دير دابو ده ولا ماشي اللي راه ده جبوت اللوجا جدبو أنت هو أول سومالي دوي مركب أوكا سيسي قريب لوجا سيو ومستقبل كده كده سهل يكون وانا يان أي دوني مستقبل كأنا قاتان إثيوبيان كو أيام الدنيا يا بدانو قشرنا وقشر السعودة دول دجان كنا ويكاء مسنيين وأهنتي مكسر عطي قبل كسيتي أيضا عايكو قادن ين عفرتا إلا قام صنع أكل هدي أنت أنا بنقص قبل كسيتي سجلت زي حيس هذا يا شري ومعن قدم بيجي منك عفرتها تقال الله أي مثلا إعلامي نجين ما لب بدنا مثلا يكسر قادن دول دا مصطفى محا ما تغنى أهرمها سقطن قام صنع هاي وما هيدك نيو بوليس كإترادة بدن مركز لطاو برايو وحتي لا بقى انقادين ماذا فضلنا متى انا رمضا يا هذا ذاك اللاين اي ذاك كلمه انا عفرت ذاك اللاين يسو يغن وكا مسنين سببت ما كم حيته ايه وحاويان استراتيجيات بلاران او ايتوبيا اي كالي راهي قود اهم بديغان كالصومالي ده والله سعوتاي وديغان كان بدان وحاكا جرجرتي هبت تبر دراتي جبهب محاك راه كهذا او انا لفلي راه او كدغال ما جرتي ديغانك ايا جرتي او عالمك و يعني و بدامي جرتي جبهدي والله سو افجرن جبهدي وامد ايتوبيا كعب سو جرتي هبت تبر دراتي والله سو افجري ويش سو ديبتي دوله ديغانك الصوماليده اينا ما انت حزبي كتاه ارنت مركه وحا ويان سيده وحالي وحالي راهدا gabadha marka la meherinayo haday aamusto waxa weeyaan meherkaas waa aan sax gabadha aamuska lagu meheriyaba leedahay yaani Soomaalidu taas ay ku maamara marka dowlad deegaanka arintan hadda uu ka aamusan yahay waxa weeyaan waa dhan walba sidii hadda loo dhigan sidii loo la doona ayaa laga yeelahay shalay waxa hadlay sargaal sare oo heer deegaan oo lagu magacaabo Cali Samirre Cali Samirre waa madaxa xuduudaha ee dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu sheegay in 100 kilometer isku weera oo dhulkii hadda ka hor loo ansixiyay maxaan ku dhahay garba ciisi iyo cadeeyti iyo cadufe ee qaadatay nimanka la qaatay nimanka la aan farto ay qaadatay aan ahayn dib loogu soo celiyay ee sakiida maada weer ku qaaday sakiida dambe xuquuq ku qabsadeen xuquuq ku soo qabsadeen in labadii degmo ee dhawaan loo ansixiyay maxaan ku dhahay gobolka city in labadii degmo iyo waliba 100 km isku weera inay dib u qaateen labadii degmo mid kamida iyo 100 km bay qaateen عفرت دي بقاطة كوي هرس كده كوي دميل لأنسحية كوي دميل لبدي دميل لأنسحية يي مت كمل عفرت وقالت وحسيت أنها هي وسرجال كتر سن أنا وماها فرجود أنا ما واحد هي ماها بدان وسر وعلى السمرة وأنا قبل كسيتي كسر جدا وأنا ما أقان أولي هي وي وأنا ما صاحب أنا هي وي وأنا الدولة طويح السارة وهي بدنا رو مدح حدودها إيو ما قرن يساي إيو إلى أن ت ما قرن يساي ديجانك أيو حل سارة وسرجال سروي وحنا هانجر تليه هري ما قرن يساي كحجينك بورس كو هانجر wuxuu yiri shalay qoraalka uu bartiisa facebook ayuu wuxuu warbaahinta kala hadlay wuxuu yiri 100 kilometer oo isku weera ayay qaadatay buu hormadi labadii degmeel la saxiyeena mid kamid ay qaadatay marka waxa weeyaan qorshe waxa jira socdaa jira qorshahaasuna uu socon doonaa ilaa magarnaysay uu dantii laga lahaa laga gaaro waxa arintaas kugu daliila nin sargaal sare ah oo mutaqaacida oo ciidamadii hore ee magarnaysay Mingistu iyo kuwii koorayba kamid ahaa oo 80 jira ayaa bar dhawato wuxuu ka hadlay barnaamij maxaa ku dhahay lagu wareysto oo lagaga hadlo Ethiopia mustaqbalka lagaga hadlo oo kaga hadlay telefishinka qaranka oo kaga hadlay dalkaas Ethiopia ayuu wuxuu ku sheegay canfarta dagaalkeedu ma aha dagaal indal arama waa dagaal ay dawladdu la ogtahay waa dagaal istaraatiijisan waa dagaal la doonayo buuri in Ethiopia la qosso loogu sameeyo mustaqbalka dhow dekada fara badan oo haddii kale aan ahayn oo la doonayo in ay magarnaysay marina waaweyn oo dadkan 100 milyan Ethiopianka ee go'doonsan loogu sameeyay waxay ku noolaan lahaayeen laakiin aan ku sheego arintaas ay ku suurtagal yihiin waxa ognahay dhulka inay Soomaali inay leedahay isla markaana ay u soo halgameen dhibaato badan ka soo dhacday ma kula tahay marka in dhulkaasi si fudud ay kula wareegaan arintaasi way ila tahay waayo dadka Soomaaliyeed laga soo bilaabay min Djibouti ilaa iyo Soomaaliya waa dad iska dayacan waa dad aan lahayn dawlad fiican kuwa ku hoos jira iska daayay Ethiopia waa dad la socota kuwii jamhuuriyadda xorta ahayd iyo tii Djibouti labadoo ayada xukunta barna weeyto waa la socotaayo niman canfar ah oo jabhad canfar ah ayaa intay xuduudka Djibouti galeen oo ay 7 ka dileen bay 12 soo qafashay waxa ka dambeysay dawladda Ethiopia ayaa ka dambeysay waagi dambana dadkii la qafashay dawladda Ethiopia ka soo deysay waxa la doonayaa dawladda Ethiopia in ay marin ku yeelato xuduudka u dhaxeeya Eritrea iyo dalka Djibouti in ay marin biyo ka heshay rabta dadkan inay ka heshay rabta waa qodobka koowaad oo wadada weyn hadda Soomaalida
محاكم ده قبل ك 6 دقن لجسوا بركة هنا يو إن وضد الترين كنا أمن النقطة هل كان محاكم ده يتوبي أي كجدا وقت أصلا هذا نتيل الفجيو هل كان كذا جروا قطب على هبا قطب كلا بعض حال الدون يا إن لوك هذا تل جورد لجسوا بركة هنا يسوا معنا إلى لين يو إن أيضا لوك محاكم هاي فافنات بنك أنتي أرمد اللي تجيو إلى إيه زيل إن ما جرنا سحدود كسمال لا إن الجلام على هبا أو إلى إيه دكدة سيل عيدو مع قصران man kan kale ayada ana magarnaysay marbiyoodka ee ah maxay aan ilaahdo degada qalada la yiraahdo loo bixiyay ee mooyaana ila iyo maxaa ku dhahay ayadana inay shaqeysaa la raba marka Ethiopia resolution sidoo u sheegayba waagii hore dagaal buu ku jiray dagaal wuxuu ku jiray mid gudaha iyo mid dibadda ku jiray arintii resolution uu isdhiibay heshiis wuxuu la galay waqooyiga Ethiopia heshiis la galay arintii colaada waqooyiga Ethiopia wala soo afjaray reer galbeed iyo Mareykan oo ugu weynaana arintoodii uu soo afjaray oo reer galbeedku waxa ay doonayaan Shiinaha Ethiopia gacanta ku haya in meesha laga saaro waana laga saaro uu saxiixayo waxa weeyaan hadda waxa loo dabaaldegay si loogu soo dhaweyn laha shirkad ka socota Mareykanka eelashii jeedan ee ku yaala dhoweyn ee gobolka qorraxay iyo shalaabo ku yaala yaa la doonayaa in magarnaysa ay lagu wareejiyo marka waxa weeyaan Ethiopia hadda raali baa laga yahay haday Soomaalida ay qabsanayso dakad ka helayso haday saylac iyo xaga u gudbayso haday dad laynayso waa arin mubaaxa waa arin soconaysa weeye Mustafa waxa weeyaan xilkiisu waa ka dhamaaday haddana adsaba loo sii qaad waxana la rajaynayaa in magarnaysa xilka qaadasho lagu sameeyo badhaadhe aad weyn waad maasantahay Dawood Yaal intaas aan ku soo koobina muqaalka shir garaya waa muhiim in dadka walaalihii dhamaashay ee dhibaato soo gaartay inaad garab istaagtaan.